سياسي جامع يوسف سهل او كميدا سياسيين تحسب معارضك اي ودني او شي جرايد كو قبتي غدها مغالده برع اي ديما او جيدي حسب معافدك اي كلميه ان مركو كلميه مانتا برامج سياسيه عصب نو سو بندغي وخل سويدينيا ا بل كلميه هره ما حال غفايده كلميه وخ بلن قاده انو دقالها كور قاديو ا وخبرشده هاجينيو وخا وي شقلانتا يارينيو ان تبا كسينه او غدنبيه نمبر كي دلن يره او غبنا ودان كبخاي een waxbarashadu ba control beeshay oo waxa weeye jaamacadii ba sida malacamada loo furay ee numberkii ugu badnaa ee dhalinyarada oo bilaa amal waa maqaahiyaas ka fadhiya musumaasuqi iyo waxa weeye sicir bararkii baan maanta mar garanayna sarifka halka doorar waxa uu marayo een hadawliba kaasi waxa weeye waa kulmiyaha saasiga ah ee madaxweyne Siilaay hoggaaminayay bal maantana iyo kulmiyo oo musubix hor boodayo waxa uu soo kordhinayo iyo waxa uu qabanayo een musuma maandalad ba mise mucjiso gaar ah u leeymanaya anigu ma aaminsani een waxa weeye umada aqligeeda ayaan lagu ciyaarin inta maanta xafiis la iska soo buuxiyo calaamada yar la soo qaato halka laga heeso ee bal taxaddi baan sheegaya car hadii waxaas ay wax soconayeen ama ay wax macquul yihiin haloo soo bandhigo dadka aqoonta leh haloo soo bandhigo dadka ehelka waa hool weyn yaan meel inta la iska xidho waxa weeye halka sacabka la isugu tumino waxa weeye inanti arooskeeda ka hees ka bashaaraday shirkadu yaalay noqonine bal dadka aqoonta waxaan u lahayn gofeyn kara haloo soo bandhigo bal si shafaafiyad ku jirto haloo muujiyo bal ha ogolaado musabbixin wax laga weydiiyo oo la naqdiyo waxa weeye barnaamijka siyaasadda iyo waxaan ku hoggaaminayaa ee anigu waxaan aaminsanahay waxaan inay iska tahay waxa weeye ee kulmiye hal shay uu markii hore ku soo baxay ee deeqabyaalada iyo tolaa yar ee heeyay xamaasad bay ahayd ee maantana tiyo laba jibaaran oo taagan baal baal isku lahaayo halkan bay waxaayeen baaba la wada ee markaan iyo umada yaan aqligeeda lagu ciyaarin ee dadkani ma aha dadkii 2010 joogay ee kulmiye ma aha kii madaxweyne Siilaay uu hoggaaminayay ee waxa weeye nayo kulmiye yar yar oo nooc walba leh oo isku jira kulmiye waa nooca waxa weey maanta kulmiye waa suwan yahay waa isku dhex jira hal iska fiirsado hal iska hubiyo waxa weey dadku maanta wax iska shaandheeyaan sidoo kale waxa uu siyaasi jaamacadeed ee makul u jeediyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cali Marreexaan oo uu sheegay inuu yimiinayo hantii guud ee magaalada Burco waxaanu yiri dantii guud wax loo oran jiray waa la dabar tiray haba yaraatay gabi dhama gabi ahaanba intaa waxa raacda een waxa weeye meelihii yaraa ay gaarka ahaa waa la isugu soo galay een imi kaarintu waxay maraysaa een gaboodkii askariga gaarka inuu hayay halkii uu ku gabanayay dhaxanta kaga gabanayay saldhigii dhaxay maraysaa meeshii loo yaqaanay een gurihii booliska waxa weeye saldhiga dhaxe ee ay deganaayeen ciidanka boolisku maanta een halkaas ba maanta een wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Marreexaan anigu waxaan u arkay inuu de wadan iyo wasiir qaran oo waxa weeye een ee marka wixii kala soo dhamaadeen isbalahayn ciidanka booliska ee waxa weeye umadan maatada amnigeeda iyo mustaqbalkeeda u soo jeeda anigu isbalahayn halkaas wax soo galiya mashruucii halkaas soo galay halkaas dilal iyo lacag iyo waxan ku dhig mashruuc laga baaraya wax lagu magacaabay mall oo la yiri magaalada lagu magaalinaya lagu weyninaya lagu casriyeynaya oo lagu barakiciyay wax ka badan 100 meherado yar yar oo masaarifta iyo miga kala soo bixi jiray meesha waxa weeye waa la barakiciyay waxan laga badhisin ciidankii qaranka booliski waa ku tifiyada ka cabanayay oo ku cabashadooda madaxweynaha qaranka u diray ciidanka qaranku waa wixishood badan yihiin si gaar ah booliisku TV-yada uma soo istaagaan warbaahinta kuwa milmaan waxa su'aalkaas soo istaajiyay waa wax adag madaxweynaha qaranka inay fariin u diraan oo ay ku codsanayo inuu waxa weeye madaxweynuhu hawsha wax ka qabto madaxweyn anaguna waxaan ku leenahay ciidanka booliiska iyo Cali Marreexaan ha isku yeegin Yasir Cabdullaahi ka Television ka caalamiga Star TV magaalada Burco